السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحد مودا إن أي تهي مصيبة دي أفرت مانكي أكتوبر تمانكي يتوضب دي أفرت مانكي أكتوبر تمانكي يتوضب دي لما كنت مانكي يتوضب أزواب وسجال ساعة عادي قدر كله مالين دقيقة كاستو إلي هورتين تاغن تهي أو أي تهي مروك يحسوس waxaan aan u reebtay markasto wadadaas martay markasto soo muuqataba dhibaatooyin dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ku dhacdo markii intii dhimato markala waa u duceeyna Allah u naxariisto shahaadadooda Allah aqbalo intii ay ku dhaawacantay ka bogsatana caafimaadkooda Allah u taameelo intii agoon qatane cid u martay haa Ilaahay ha dhowro oo gacan ha siiyo intii ku anti beeshana waxa leena bedel khair Allah siiyo inti soo dadkii Soomaaliyeed ee soo gurmaday ee musibadaas 4 milyan 4 boqol iyo 4 lixdan iyo dhowr kun aruuriyane bedel khayr Allah siiyo oo waxay bixiyeen wax khayr badan Allah siiyaan leenahay waa maalin madow oo murugo badan waa maalin aan baranay nooc cadawga aan leenahay cadawga uu yahay cadaw aan dhamaan dadka Soomaaliyeed haweenkiisa caruurtiisa duqowdiisa dhalinyaradiisa aqoonyahankiisa culumadiisa ganacsigiisa dadka musaafirka ah kulli aan kala reebayn isku mid ay tahay ee dhamaan dadka Soomaali sagir iyo kabiir cadaw u ah inuu baabiyana daawo warka nuucas ayuu aha cadawgaas ay in waxaan baranay nuuciyada cadawga dadkaas inay yihiin dad diinta cadaw ku ah dadka Soomaalida cadaw ku ah jiritaankooda cadaw ku ah haddana waliba in ficilki geysta sheeganaaya marka waa dad waajib kulliga inaan ugu tahay in aan u istaagno inaan ka badbaadino diinta ay magaceeda ummada ku dhameynayaan oo diin nabadgelyo ah oo diin martay cadaalad ah oo diin wasadiya ah oo diin samaawi ah oo diintii loogu talagalay koonka kan in lagu maamulo oo Ilaahay Qur'aanka kiisa kariimka ah oo nagu leeyahay diin dhowreysa nafta bin aadanka oo Ilaahay leeyahay wala taqtulu anfusakum diin dhowreysa dadka xoolahooda walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaadili oo qofkii waliba dhaca oo dib u geysta inama jazaa'u alladheena yuharibuna allaha wa rasuulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqatalu aw yusallabu aw tuqada aydihim warjulun min khilaafin oo qofkii xadii xatooyo u geysta wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydihuma dhahaysa oo caqligooda dheeqrayso dadkii khamriga iyo dhibaatada ay geysanay ka dhabarta ka ilaalinayso nabiguna ku xukumay calayhi salaatu wasalaam in la jaydlo ilaahina uu leeyahay innamal khamru wal maysiru wal asaabu rizqu min camali shaydaani fajtanibuhu oo ilaalinaysa diinta nafta ilaalinaysa oo maalka ilaalinaysa oo cirliga ilaalinaysa in la farxumeeyo gabadha ama la xoogo ama dhibaato loo geysto oo macaasida la faafiyo diidayso walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha oo diin nabadgelyo ilaahay leeyahay ayuha alladiina aamanuu tuu fi silmi kaafa diinta noocaas ah ayay dhibcadu ku yihiin ay warar ku yihiin ma ahin waa dad had muddiin bismi diin isticmaalaya waa dad diinta dagaal ku ah kana been sheegaya waajib ay ku tahay dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay gacan biro ku qabtaan inay joojiyaan waan ogaanay cadawga nuuciisa waa cadaw aan kala reebin waa ogaanay diinta culku yahay oo duulan ku yahay oo dadka ku yahay oo nuucas oo yahay maadaama nuucas oo yahay waxa ayaan daraa horta marka uu reesa aan dhaho waxaan rabaa xilligaas dadkii Soomaaliyeed madax iyo shacab oo loo gurmaday waa xusiisnaa gudoomiyihii gobolka ee taagan ee oo ay dhahayaa gurmad ayaan u rabnaa taabid waa madaxweyne xilligaas jooga farmaajo wasaaraha cas cali khayre wal isku tagay dadka Soomaalida kulli waraas u yimideen waxa la isaga dadka la badbaadiyo in wax la tari karo la taro wal guuleystay dadka Soomaaliyeed iyadoon cidna wax bixi la dhihin wax waxay hayleeg sameeyeen waxay heli kareen waxaan rabaa marka waxa ayaan daraa in shan sano ay maanta ku goyso waa ognahay 14 October 2017 waxaa ku xitay 28 isla October oo hotel Maido qarxi ka dhacay oo intaas oo qofood ay ku dhimatay oo shacal iyo dadku ka badbaaday kamid agtay ka fariyo alxamdulillaah dad badan oo maartay badaw nuun oo xaar badan ku tabayno saa daraadeed waxa ayaan daraa in maanta weli
شان سنة كبعد أي سيد دتك وقرحين عيان سيد دتك أولين عيان وحدة كدا عاية بلدوينة وحدة كدا عاية هوتيل حياة وح ما تدعي وح الصور ده وحكينا عيان إن أن مسؤولية دي سيد اللي يخط بعناي أن لوجنان سادرات ده وحكو بقاعدين هنا دولة الصومالية ومرحيل حسن شيخ هو قامين عيو برارو جاي برارو تي يواجب ككوبا ده كده قتة أمة دلقة قفتو دتك الصومالية علماء هذا إنه شعب هذا إنه هؤلاء هذا إنه ganacsataha ahaadaano waxaan ugu baaqayna hadaan culimada Soomaaliyeed nahay ciidamada xoog ahaadaano in loo midoobo in dalka laga xoreeyo dadka Soomaaliyeed laga xoreeyo diinta laga xoreeyo dadka kani in lagu jihada ayiga xaq ah waa waajib diina in dalka laga qabto in dadka laga qabto in diinta laga qabto sidaasi daraadeedan leen lahay waxaan mubaarakeeyna cadoonada socda waxaanan leenahay qof waliba inuu ka qayb qaata قف وليبا وإنه أستاجع ذلك وهم باقينا كوا قلبي قال لي خلدي أو دل يراد أه أو أيك وكميت كوحالنا هاي ما ندسكوا دينتي إني أياد ودينتي إن دولان كتين ذلك إن دولان كتين ذلك إن كتين والد قلبي قال لي كذي هذا صلاة عبدا توب وفرنت هاي والإنسان وين هيا كوا خلدين وحالنا هاي وحكم هذا سجيسين وأنا إلى صقبتها دولتنا وحالنا هاي ذلك بلودان كم مرة دليا قرش الصحة كقوة سيدا كوس ودين كمان أقول السيد هذا ذات قف كست أد لحظة تاجرة قف كست أو نكاس على وقاه ها أقول هذا شيلن كوب بحية شيلن كاسو هل كدولار كوب بحس أم بمينا قف مسلم لوجو كحية لوجو ده أم برساسة لوجو ده أم بس نم مسلم نيد درا ديل على مشار لوجريكا أم برهاشين لوجريكا وعذو قف كاسو وإنه وقاعدو إنه دمبيلا جاي قف كدت وإن دت كذا قال لكم بحنا كجوجيان وإنه وقاعدو إنه دمبيلا جاي لهن عذر كون قميص أنا جا كان أبوه كديلها ليري ولا لو هذا إله هرتيسة أيه إن كل دارين إيناي إله هرتيسة تجي سين محكمة ده ما أنت كده ميسة وحنتدينا dadka Soomaaliyeed lagu baabiyo haya dadka bixiyo ka joojiya ka joojiya ayukan waxaanu leenahay ka tooba keenna ficilka haysiin hoggaamiyashoodana marba kala ugu baaqayna ilaah ka dheerateen diinta ka been sheegteen dadka Soomaaliyeed baabiseen dalka baabiseen waxa hadda ilaa laana tooba idin furani saxda ilaahina tooba weydista shacabka weydista isna soo diiba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh